kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaaladii lahaantiinba waxaanu idin leenahay rabadaan kariim kula soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta telefishanka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonta haddii rabi raalli ka noqdo anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorkaroon ee aanu daawadayaaladiin haynana waxaa ka mid ah: Gudoomiye xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay cudurka shubanbiyaadka oo ka dilaacay magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer. Waxaa xaalad degdega lagu soo rogay magaalada Burco iyadoo dhammaanba la xidhay goobihii waxbarashada cudurka shubanbiyaadka awgeed. Banka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay la tacaalayaan sixir bararka xoogan ee ka jira dalka Somaliland. Shirkadaha digaaga ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay midoobeen. Hay'adda khayriga ee qarni Afriiqiya ayaa magaalada Ceergaabo waxay ka bilaabeen mashruuc ay 350 qof ay ku afirinayaan bisha Rabadaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorkaroon, balse intaynaanu gelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.